ভালে নাই সভালিনিমাদা ইয়ো দিনদেরকো হাই কারামাদা শাবকা সোমালিয়া মেল কাস্তু কুনোলিয়াই সভালিয়া ওগো হরাইসো এদ নাগা চাইদ মেচিত এদ নাগা চাইদ দিগেনা ইয়া লাস্তানাদা আদিল শিরো ওহা লাগে হেলিয়া সভালিনিমা সোমালি চাইদ ওয়াকিয়া আলা দু বেদেরিনি এনু আসানতে সোমালিয়া ওয়া ওয়াদহ মুচিনি খুতবাত শান দাকিকা সুউলাইসি ও মাদাখুইনা দাওলাদ দেয়ানকা সোমালিয়া মুস্তাফা মুহাম্মদ উমর ও কাসো লাবতাই xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ay shaqaaqo ku dhaxmareysay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida kuwaas oo ku sugan xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyay howlgalladii muddooyinka ugu dambeeyay halkaas ka socday waxa uu yiri qorshaha uu wajigii hore uu dhamaaday argagixisadii saddexda aag isku day inay kasoo gashay deegaanka muxuu ahaa wax maanta farxada oo cararay wax la qabtay iyo wax la diyaar garay haba yaraatee wax ay ku guuleysteen ma jiro xitaa kuwii ciidankeena inay waxyeelayaan maalinka hore ay u suurto gashay saddex laab ayaa laga dilay taanaa saddex laab wixii taata weerara ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiye maahayn runtii ciyaar cashir adag u dhigay ayay ahaayeen aad iyo aad u mahadsan yihiin haad waxa weeye waxaa loo baahan yahay in aan feejignaan dheeraadan gujino feejignaan dheeraada gudaheenna dad cadowood ku jiraa jira soo gelaya marka haddii afartii sano ay keentay waxoogaa inaan seexanado xagga nabadda aan isnii meel walba dadka u furo oo xiriirkii hala hagaajo aan isnii waxaan oo kale inaga iman karo waxay noo tahay baraarig hor laysaguna inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujino fikirka Al-Shabaab iyo argagixisada iyo ficilkooda toona fursad yar inaan siinna maaha fursad yar inaan siinna maaha madaxweynaha ayaa dhinaca kale sheegay in shacabka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba ay yihiin dad walaala isku dhiiga sidoo kalena wax badan wadaago balse taas micnaheedu aanay ahayn in laga soo abaabulo weerarada deegaanka Soomaalidu ay kooxda argagixisada ku soo qaadayso gudaha Soomaaliya taasoo uu sheegay in ay tahay mid la iska daawanayay waa siduu hadalku dhigay waxa uuna sheegay in ay ka mudneyd ka hore intaanay weerarkaba soo qaadin in halkaasi looga hortago haddii marka ay soo qaadeen weerarka iyadoo la arkayo inuu ka qabanaysa ayna jirin waxaa la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imaanayso la dhacaysa gurigaaga maal walba muraadis la jabiyo dibna aad u samayso ma soconayso halka haddaad ugu tagto wadada gashana inta qofka xaafadda ka kuma odhan kara maxaa iga dabatiri waa isagay tahay inuu kaa qabtadii war waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xilsaaraan anagu waxaan nahay dad soomaalinimada jecel xuduunta soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaanka inay taalla waxaan leenahay soomaalinimada iyo dinderku hayay karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay Soomaaliya ugu horeyso cid naga jecel ma jirto cid naga jecel diigenaga iyo laftanada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo Soomaali jecel waakiyaa calanka u bedelayni eenu astaanta Soomaalida uga dhex muujinayni sidaa daraaddeed in maaragtay fikra khaldan arrinta la geliya maaha waxaanu leenahay un anagu xag amni dhulaanu cid ku haysanaa ma jirto cududaan cid ku haysanaa ma jirto laakiin cidda xaggaa joogta waxaa iska xil saarto laba boqol oo kilomitr toban kilomitr meel halkan ay u jirta oo shabaab isku hurursanayso oo loo dhaqaaqay maxaa lagu macnayn karaa sax maaha baa leedahay arrintaasi waan kala garbaxno sax maaha Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee ku sugan xuduudda deegaanka Soomaalidu uu la wadaago gobollada Teedsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida halka ay wadaagaan siyaad heer sare telefishinka CBA jigjiga.